marka la isku soo waxaas oo dhan leego maanta wax aynu farta ku fiiqno oo aynu nidaahno waxaas xisbigaasi inagu soo kordhiyay oo muctabara ma hayno haddaynu mujtamacan ay waxaynagu waajiba inaynu xukuumad wanaagsan inaga soo baxdo in aynu xukuumad wacani waxa weeye ay inaga soo baxdo xisbiga wadani barnaamijkiisa siyaasiga ah iyo haddii la ku rooyay ballanqaadkiisa iyo haddii la ku rooyay waxqabadka uu ballanqaaday taas ayaynu maanta ku dooranaynaa biidnillaahi tacaala.